wanaagsan baa wadayaalnaasa soo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale barnaamijka bandhigga oo xiliyadan aanu toos idin kaga soo gudbinno stuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, iyo guud ahaan waxyaabaha ka socda caalamka iyo Soomaaliyaba. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad ay wax ku noqdeen. Haddaba maxaa keenay xilligan in qaraxyada ay si xawli ah ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho? Baarlamaanka oo maanta la filayay in la dhaariyo oo arrimihiisi ay dib u dhaceen, sababuhu maxay yihiin? Maxaa kala haysta guddiga doorashooyinka dadban iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood? Waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah xildhibaano qolo walba ay si u aragto inay u saxan yihiin oo guddiga doorashadu ay diidan yihiin in xildhibaanada ay shaqeeyaan maadaama dacwada laga soo gudbiyey. Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka kaga hadli doonaa guud ahaan xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba sida ay wax u socdaan dhinaca doorashooyinka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Dr. Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University oo isagu ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan magaalada London isla markaana falanqeeya arrimaha xaaladda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn. Qaraxii koowaad waxa uu ka dhacay guriga hooyooyinka, gaar ahaan maqaayadda la yidhaahdo Village oo dhowr jeer oo hore la weeraray. Haddaba warar soo baxay waxay sheegayaan in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo lala beegsanayay madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, halka qaraxa kale saacada kadib isna uu ka qarxay X Control af gooye meel ay canshuuro ku qaadayeen ciidamada dowladda oo dad farabadani iyo gaadiid farabadani ay ku sugnaayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaraxyada, gaar ahaan kii ka dhacay guriga hooyooyinka, waxaa noo soo diray wariyaheenna Cabdicasiis Cali Guuleed oo tagay meesha qaraxa uu ka dhacay. Sidan ayayna warbixintiisu ahayd. Daawadayaal, halkani waa maqaayadda The Village oo ku taalla hooyooyinka. Waxaa ka dhacay qarax aad u weyn, kaa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyadoona lagu dhuftay. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay halkani waxay ahayd halka isugu yimaadaan wariyaal aad u fara badan isla markaana ku warkala qaataan. Waxaan jeclahay inaan qaar ka mid a wariyaashii xilligaa ku sugnaa aan wax ka weydiiyo sidoo dareenkoodu u yahay iyo weliba marka uu qaraxa dhacayay ay ku sugnaayeen. Aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis. Wallaahi dareen laga warami kara meesha ma yaallo. Intaysan wax dhicin ka hor ayaan meesha fadhinay oo aan isku xog wareysanaynay ishii uu ka jiro magaalada Muqdisho maanta. Waxa yar kadib ayaa gaari waxaa maqlay dhawaaq gaari, markii la maqlanay waa la kala cararay. Markii la kala cararayna kadib daqiiqada kadibna waxaan ka war helnay qaraxaan u dhacay. Haddii aysan ahaan lahayn in ay wax dhacaan kadib uusan hore uu ka qarxi lahay wariyaasha maanta meesha fadhiyay, nafsadaanteedu way dhammaan lahayn. Hadda aniga indheyga waxaan ku arkay yar kulmihii uu shaqaynayo Cabdiqaadir Muxidinlaah uu ku dhaawacmay, iyo yar milatariga ka tirsanaa uu ku dhaawacmay, iyo taraafikada nin ka tirsanaa uu ku dhaawacmay. Marka dareenkayga haddii aan soo koobo waa mid aad u kacsan, waayo waa markii shanaad ee meesha la qarxinayo isugu imaano aan isku xog wareysano. Haddaba qaraxa markuu dhacay kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, isugu jira kuwa booliiska iyo weliba nafasugid. Goobta uu qaraxa ka dhacay kadib ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo weliba iyo mid ka mid a siyaasiyiinta maamulka Hirshabeelle oo xilligaa ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Arkay inuusan baxsanaynin, uusan hadafkiisa iyo ujeedkiisa gaaraynin, bau tabeelle ku dhufta. Marka waxa weeye waa tabeelle dilo weeyaan, waa tabeelle qarxiye ahay. Marka khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca iyo asigoo dhintay, allaha u naxariista ma dhahayo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed leedahay weeyaan. Qaybaha la yaab kale waxa weeye inta subaxdii soo baxaan bay naftooda ay keenayaan, ay soo dhaqaajinayaan, isma weydiinayaan maxaad u qarxaysaan. Bal eega maanta yaa ka khasaara badan naftiisiba u dhaqaajiyey
وقرحي وكالكا صوغ غان يالا انغنا واحد باتا نوموسن جيسن نوع على بوكسيو والله بدا صفوت ويلكا صحفيغا يا اسكري غاس بدا وعمي عيدن كان وحان وما هاد علينا يا قاب كي تشك بونت وقبتين يوسو اريدين يود بنشوغين انت كهرتي صوص عطانا سيزا يالا اريدو غبا او قرحي يا يجي سيدي قرحين او ايغا ديلا انت سيدي ديلين gudahan qasaaro intaas weeyaan ee siyaasi kamid ah xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ee ilaahay waa naga bixiyay gadaal aan joognay markuu qarax meesha ka dhacayay ee waxa maarataa shacab aan kuma dhiman wax masuul aan kuma dhiman siday maaganaayeen umada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qoyanada isaasiinta madax banaan ay la maaganaayeen ilaahay maarataa xilliga wax dhacayay inta ku sugnaaday xilliga gadaal waxaan ku sugnahay hooyooyinka dhinaca hooyooyinkaan joogay oo maqaayada gadaashooda gaariga halkaas uu ka soo cararay dhinacaan sayidka waana laga daba urdaayeen in xoogan oo madow aan wadin markii ilaahay waa naga bixiyay gaariga waa ka doomay ninkan waa ka meesha siyaalo waana qirxay ciidamada maarata amaankaana ka daba urdaayay hal gabar ayaa meesha ku dhaawacantay markii ilaahay waa naga bixiyay daawadayaal halkani waa maqaayada village goorow ayaa waxa uu ka dhacay qarax aad u xoogan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyay aniga iyo tiro wariyaal waxaan ku sugnay halkan marka uu qarax dhacay ka hor balse markii aan maqalnay si shil ah alla aya naga badbaadiyay markii ugu horeysay aan maqalna si shil ayaa gaariga lagu soo dhuftay dirbiga kadib markii aan banaanka u baxnay gaarigii durbaba uu qarxay ilaa iminkana majid wax qasaaro oo dhimasho ah uu geystay qaraxan abd al-aziz ali guleed kalsan tv muqdisho waatay daawadayaal waxa daawaneysan warbixinta wariyeena abd al-aziz uu nooga soo diray qaraxyadii ka dhacay magaalada muqdisho sidaan horey kugu sheegay barnaamijkeena waxa marti noogu ah دكتور محمد ديق عبد عمر او اسو كميدا معلمينتا جامعه لندن ميتوبوليتان يونيفرسيتي او برامج كمانتا نلا فاقدي دورا محمد ديق كوسو دو كلسن تي في marka labaad qaraxyadan iyo xilligan maxaadis leedahay way soo xogaysay waa tii maalmo dhaweyd ay dakada dad badan ku baabeen maxaadis leedahay qaraxyadan way keenayaan aan runtii waa maasantahay Cabdulqaadir Nadaara aan barnaamijkan qiimaha aad u badan ee aad ugu cusuntay maanta oo aan ku falanqeynayna arintii ugu dambeysay dhacday ee dhibaatooyinkii ugu badnaayay Muqdisho ka dhacay waad ogtahay in lagu jiro hadda xilligii kala guurka ahaa waqtiyadii doorashooyinka lixdii bilood ugu dambeysayna laga shaqeynayo sidii isbeddelka la filayay inay dhacaan bishan hadda aan ku jirno December inay yimaadaan lixdii bilood waxaad muddaa markaa ugu dambeysay sidan hadda aan ku sheegay inay dawladdu inta badan ay ku mashquulsanayd isbeddelka hadda meesha ka taagan saaka ugu dambeysay waadiga hadda sida ay noo sheegay newsku oo laba qarax ka dhacay midna ex control oo ka dhacay midna maqaayada village ay ku taala guriga haweenka waa ayaan daro waxa kasii aad uga sii darnayd oo arin laga murugooda ahayd oo ummada aad uga walaacsanayna waxay ahayd tii dekada ka dhacday oo dhowr iyo labaatan ka qofood ay ku dhinteen oo sida baan loogu baabay macnaheedu waxaan dareemaynaa heerka nabadgelyo ee la isugu halayn kara magaalada Muqdisho arintaas inay wali culays saareyso waxaan hadda maqlayaa xataa xildhibaanada in maanta loo baajiyay in la dhaariyo oo isugu yimaadaan golaha shacabka inay tahay ammaankii oo aan xaqiiqsanayn iyo in laga baaraan dagahay in arrintaa lagu qaban doono xalana gudaheeda oo lala aadi doono dhammaan xildhibaanada halka arrintaasi waa wax isdaba joogta ah waa wax dad badan oo mas-uuliyiintu baryaha dambe weliba ku yarayday shacabka lala beegsanahay oo lagu cabsigelinahay xaqiiqatana waxay keentay cabsi badan oo aan filahayo dadka inay dhibaatooyin badan iyo isku imaanshaha xataa aad u yaraan doono magaalada Muqdisho xadaaradda iyo nabadgelyada iyo waxyaalaha kale informationka ka imaanayaan waxaa ka mid ah oo runtii wax laga naxa ahayd taliyaha nabadgelyada cusub ee hadda loo dhiibay maalin dhaweyd khudbad uu ka jeedinayay meel isugu yimid wuxuu aad u sheegay inay adag tahay sida ay wax uga qabtaan arrimahan ka socda isqarxinta iyo dagaalada ka socda iyo isdilkaana inay yihiin wax abaabulan awoodna aysan u lahayn arrintan inay micnaha ka hortagi karaan haddaan shacabka iyo dadweynuhuusan la shaqeynin micnaheedu waxay tusaysaa dadka inay nabadgelyadu gacanta ku jirto oo wax dowlad hadda laga sugaa iyo system iyo waxyaalaha hadda aan cusub ama loo diyaarinhayo arrintaas wax looga qabta inaysan jirin waxayna ku dhammaan doontaa at least sidii afartii sano ee lasoo dhaafa ka hor loo qabto kale in hadda baarlamaanka iyo dowladda la dhisahay iyo doorashooyinka la qabanhayo isugu urur daraan xaalad dib loogu xareeyo haddana dadki waa tahay dhowr marxaladood bay doorashooyinka soo mareen sida la socotid waa tii iyadoo doorashooyinka laga hadlayo ay kulmeen madasha iyo dowladda kadib waa tii doorashooyinka ilaa xamar lagu qabanayay hadda waxaad moodaa marxaladihii ugu dambeeyay
marka intaasoo marxaladood oo kale dabcan sidan ma ahayn weerarada kooxahan marka hadda maxaa soo xoojinaya baadisleeda horta runtii sidaad u sheegto weeye saddex faysis bay soo martaa ama marxaladood arrimahan hadda dowladda lagu dhisahayo mid waa midii ugu horreysay oo madasha wada tashiga qaranka loo sameeyey oo lagu qancinhayo maamul kasta iyo gobol kasta iyo shacab kasta ahay inay qeyb kulahaan doonaan baarlamaanka iyo dowladda soo socota taasina waati lagu guuleystay inkastoo muddo badanna qaadatay qancinteeduna ay waqti aada u fog ahayd waxaa ku xigtay implementationkii ku xigay oo ahayd in la hirgeliyo heshiisyadii lagu heshiiyey magaalada muqdisho laga soo qaaday taasina marxalad labaad bay soo martay isjijiid badan iyo dhibaato badan iyo mugdi badan inkastoo ay dadku soo mareen waxaad moodaa in lasoo yaro gabagabeeyey waxaan shalay dheehanaynay oo informationkii ugu dambeeyey hadda weygii lasoo dhaafana loogu sheegay xildhibaanada ilaa 50 xildhibaan in magacyadoodu ay 59 xildhibaan inay magacyadoodu yaalaan oo guddiga xalinta doorashooyinka loo xil saaray ee arrintaasi aada iyo aada mugdi uga muujiyeen oo arrintaa dib loo baarahaya baa la yidhi dhacdooyin ka sii daran oo xaqiiqatan aada moodaysa mararka qaarkoodba in sharciga iyo nidaamkii loo sameeyey facekan labaad in implementationka dadka loogu qabto inaysan macnaba sameynayn ba aad moodo dadka qaarkood inay awood iyo xoog iyo wadatashi kusoo qaadanhayeen xildhibaannimada 59 laga rajaynayay in arrintaa dib loogu noqdona waxay shalay kusoo gabay arrintaas dib baa uga imaan doonaa mawduucaas gooni ayaan u geli doonaa waa faahfaahin doonaa marka arrintan nabadgelyada ma isleedahay marka haddiiba magaaladii gudaheedii sidaa qaraxyadu uga sii socdaan suurtagal way noqon kartaa in xildhibaanadii magaalada lagu dhaariyo doorashadii madaxweynuhu ay ka dhacdo sidaa suurtagal ma ku noqon kartaa waayo maanta meesha la qarxiyey oo hadda aan daawanayna waxay ahayd tiyaatarka agtiisa madaxtooyadu wax badan uma jirto runtii hanjabaad badan baa socota arrintuna waxay taagantaha maanta meesha ugu xasaasiyad badnayd oo ah in hadda 80% aada moodo mas-uuliyiintii ka shaqayn lahayd nabadgelyadii xaqiijinta waxyaalaha aan hadda ka hadlayno inay intooda badan ay isku mashquuliyeen doorashadii oo meel aada iyo aada xasaasi u ah waxaan runtii aaminsanahay tanna waxay keenaysay dayac badan iyo inay dhibaatooyinku aada u sii bataan muddooyinka soo socda qaraxuna usii yaraan doonin waatin hadda aan kaaga soo qabtoon kulahaa facekan hadda saddexaad arrintu waxay u badan doontaa in laga guuro rajadii laga lahaa in baarlamaanka iyo meel ulo midna lagu qabto ay noqon doonto in lala raadiyo micnaha meela adadag oo nabadgelyada dadka lagu hayn karo oo lagu suurtagelin karo in arrintaanu soo gabagaboodo waa ayaan daro waa qeyb kamida securityga waxyaalaha dadku ay aada uga cabanhayaan oo ilaa hadda waxba laga qaban 4 sanada aada moodo inay arrintaasi dhaawac badan u geysatay dadka iyo shacabka aaminkana aada u yaraaday hadda laba qofood isu imaan kartaan ay jirin waxaan aada iyo aada shalay wixii ugu dambeeyey reboorkan akrinaya waxaa ka mid ahaa inay hadda nextiga labada wiigo soo socoto uu noqon doono labadii wiigo ugu darnaa oo handadaadu aada u badan tahay oo waxyaalo badan iyo hanjabaadu aada u badan tahay oo aan ilaahay ma keenay runtii aan ka leeyahay arrintaa taxadar badan bay u baahan tahay gobolka banaadir waa tahay arrin kale ayaa jirtay oo ay wadeen madaxda nabadgelyada iyo waaxyaha socdaalka iyagoo ka shakisan dad ajnabiya in mararka qaar loo isticmaalo weeraradan isqarxinta ah ayaa waxay soo rogtay hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda soomaaliya qof kasta oo ajnabiya oo waddanka jooga in uu isdiiwaan geliyo hadduusan isdiiwaan gelinna la qaban doono waddanka laga masaafurin doono iyadoo dad badan ay og yihiin waddanka inay iska joogaan dad badan oo dalal kala duwan ka yimid qaarkood la aaminsan yahay inay argagixisada qayb ka noqon karaan waxyaabo badan ayaa jira marka tallaabadan maxay kula tahay waqtigeedii miyaabaad isleedahay mise waa lala soo daa runtii cabdulqaadir labada hay-adood ee qaabilsan arrintan oo nabadgelyada iyo nabadsugidda iyo ay tahay waaxda socdaalka ee soomaaliya aada bay arrintan uga gaabiyeen waddankuna hadda faraba kuma jiro oo adiga la socda dowladdu waxay ku agtahay keliya magaalada muqdisho xuduudada iyo goboladu way iska furan yihiin cid walbaa iska soo gasho waxaa ilaa hadda lagu qiyaasaa dadku inay marahayaan ilaa 80,000 ilaa 100,000 ay gaarahayaan maalinba way soo galahayaan hamaalag waxayna dadka inta badan kasoo yaacaan wadamada dariska etoobiyaanka iyo kenya ajnabi kastaa ku jira cid walbaa ku jirta fursad kastoo ay heli karaan inay ku noolaadaan ama ay maamulka ama dadka meesha shacabka degan wax la qaybsadaan way samayn karaan marka waxaan ka wadaa waxay tahay waa yara dambaysa arrintaas dowladduna ku fashilanta waxnaa ka qaban weyday mana filaya hadda sharciyo nidaam cusub iyo system cusub inta dib loo abuuro dadka ajnabiga ah dib loola xisaabtami karo waddanku aada buu gacanta uga baxay kontrolka iyo
كهرتجن نظام كذا عن كشك يعني إن دولد أدب ويرت أنا حكى قبض الرجال دون ويرت واتهاي أريما هذين أنت كوجود بنا وحنا وجود بينا ملاحظة ما عملوا قبل هذي هذا قاركود يو جود قدور شوين كأيا وحي ورباهين تسمى رينين مدوين كان هذا الله أذك أو كسابسن حلي بانو العلينا يو يوم عمل قبل هذي هذا أوله لما علينا يو waxyaabaha ugu waaweyn ee halkan aanu ku hayno waxa kamid ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Abdullahi Cusuble oo isagu si cad gudida markii ay qoraalka u gudbiyeen ay yiraahdeen xildhibaanada laba kamid ah dib baa loogu noqonayaa doorashadoodu oo ansax ma ahan inuu si cad u sheego oo yiri cid aan kala tashanayn male go'aankaas anaga gaarnay iyaguna way joogeen markii la dooranayay haddana waxba kama bedeli karaan mana nagu soo celin karaan sidoo kale dhinaca baydhabo wararka ka imaanaya waxa leeyahay madaxweyne Sharif Hassan in isaguna uu cadaadis saarayo xildhibaanadii halkiisa lagu doortay inaanay shahaadooyinka qaadan isagoo aad uga hor yimid go'aanka gudiga doorashada shan kamid ah xildhibaanada ay yiraahdeen waa lagu noqonayaa guddigana waxaad moodaa in awood loo sheeganayo markii horeba guddidan iyo madasha maadaama ay ka tirsan yihiin raggan ay ishaystaan in ay raggan awooda ayagu isbidayaan oo ay leeyihiin guddiga wax idinka aad soo ogolaateen ma idinka diidi karaan marka arrimahan waa u imaan doonaa laakiin waxaan jecelahay markii hore Cali Abdullahi Cusuble madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay xaflad uu shahaado ku gudoonsiinayay xildhibaano guddiga doorashooyinka ay sheegeen in ay tahay doorashadooda in lagu laabto oo ansax ahayn in uu shahaadadooda siiyey uuna yiri waa ansax cid ka hor imaan kartana lama arko haddaba aan dhageysano Cali Cabdullaa Cusuble ilay xildhibaano buuxa yihiin inaan waxa waxaasiin waxaan rabaa dhow qodob oo kooban inaan taabto qodob waxa waaye annagu dadkii aan soo dooranay waa naqaan ilaan annaga ahayn oo xaq u leh inay dadka durutana ma jirto guddigii doorashooyinka madax bannaan heer gobol iyo heer qaran intaba waa ay fadhiyeen waana ay maxuu ahaa ka qayb galeen doorashooyinka halkaa ka dhacay sidaa darteed waxa waaye dadkii soomaaliya lixdankii iyo kasii hore iyo waqti walba ay doorasho dhacaysay dad wax qaba waa jireen dad kursiga hadduu u suurageli waayey wax sheeganaya waa jireen laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay annagu dadka aan soo saarnayna waa dad deegaanka mathali kara oo aan ku qanacsannahay ergadii soo dooratayna ay joogto cid aanu ka asbacaynaa hore haba yaraatee ma dhici doonto xildhibaan aanu soo dooranay inay yidhaahdo ku jiro samahayno inkastoo iyaga laftirkooda xildhibaanadii qaarkood waa lagu celiya waa lagu celinaa la leeyahay sidee kuula muuqataa loolankan hadda soo baxay ee u dhexeeya madaxdii maamul goboleedyada iyo guddiga doorashada runtii horta in dib loogu noqdona way fiican tahay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadku labadoodaba waa laba guddi oo la sameeyey waxayna ka dhex abuurmeen sidaan kuu sheegay madasha wadatashiga ee sameeyey arrintan habkii loo qaban lahaa doorashooyinka waxaan filayaa in guddiga xalinta lasoo gaarsiiyey 19 cabasho oo aad iyo aad u culus badnayd runtiina ay noqoto in aad iyo aad si muddo yar loogu go'aan looga gaaro waxaana ballan qaaday guddoomiyahan filahayaa dorraad mar aan filahay in 5 days gudahood laga gaari doono go'aan shalay waxaa si kalisa u soo baxay 19-kii 2020 ka tirsana inay dib loogu noqon doono haddana waxaad muddaa saacadii 2 saacadood ka bacdi in haddana dib loogu noqdo oo la yiri waxaa arrinta kusoo gabowday 11 xildhibaan oo 5 kamid ay ka yimaadeen Koonfur Galbeed halna uu ka yimid Jubbaland labana ay Hirshabeelle ahayd hal labana ay Puntland ahayd halna ay Galmudug ahayd runtii haddaad moodo waxaad moodaysaa inaysan arrintan sida ay hadda ugu talagalan gudiga doorashada u shaqayn doonin waxaa soo dirsaday xildhibaanadan iyo ama ha noqoto aqalka sare ama aqalka hoose waxay ka yimaadeen maamulgoboleedyada gobol ee maamulgoboleedyada ay matalahayeen shacabka ku nool awoodda hadda ma filahayo guddiga loogu talagalay inay shaqayn doonto maadaama gabagabana lagu jiro maantana ahayd in la dhaariyo baarlamaanka guud ahaan khilaafaadkii iyo xalintuna markii hore ay ku ficneyd runtii waxaan u malaynayaa waqtigeed inay soo yaraatay cabashooyin badan oo xataa ka imaanaya dhanka dumarkana laftigeyga maqlahay ilaa shalay oo ay leeyihiin 30%-na loogu talagalay ma soo bixin inkastoo xildhibaanadii iyagana laga filahayay Soomaaliland ama qoyga Soomaaliya
aan ilaa hadda ay ku joogina 20 kaliya la helay intii kalena ay wali dhimayeen shaqada doorashooyinkooda marka runtii waan filayay oo madaxweynaha hadda Shariif Sheikh Shariif Shariif Hassan iyo madaxweynaha hadda aan dhageysanayna oo asna magaciisa la yiraahdo Cali Cabdullaah Cusable labaduba laba mas'uul runtii waana laba awood u leh in ay iyagu ansixiyaan sida ay uga qayb galayaan iyo meesha ay tagi doonaan way adag tahay marka gudiga doorashooyinka hadda wixii ka dambeeya inay awoodooda iyo systemka loogu talagalay inay wax u qabtaan ay shaqeyn doonto hadii Ilaahay yiraahdo hadda waxaan ad iyo hataan shalay filayay in mar war la wareysanayay een madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii lahaa hadii intaan u soo dirna aysan ku qanacsanayn dowladda dhexe waxaan codsanayaa in maxaa xilmaanada dhamaantood inta aan soo diro dib u soo noqdaan arintaasna culays bay ku keeni kartaa oo ku qasbiyay inay qaataan runtii waa taa marka waxa ugu weyn oo la isku haysto maxaa u badan inkastoo mararka qaar la leeyahay sida hadda gudiga doorashada Koonfur Galbeed amar waxay leeyihiin waa la siyaasadeynayaa sida ay wax u socdaan een Cabdulqaadir waa runtaa waxaan oo dhan abaabulkoodi laga soo bilaabay lixdi bilood ilaa hadda dana siyaasadeed oo shakhsiyadeed bay u badan yihiin runtii wax nidaam dowladeed iyo hab dowladeed isticmaalkeeda in arintu ku saleysan tahay ma ahayn waa runtaa way ku jirtaa arrimaha siyaasadda ah waxaa dhici karta for example marka hadda kuu soo qaato Koonfur Galbeed shanta maxalbaana soo noqotay dhaliil garbo ishaysta oo isfiirsan haya oo awoodood inay ka dhex muuqdaan runtii oo ay qaarna diiday yihiin qaarna ay leeyihiin waa qasab inaan ku darsan haya wey marka interestigu kama maqna nin walba oo mas'uul ama maamul goboleed ha jooga meel kasta ha jooga wuxuu interestkiisa ku xirahaya isaga qofka uu rabo oo dhankiisa uu ka socdo inuu ku biiro baarlamaankaas waana wax hadda ilaa ku salaysan rabitaanka maamul goboleedyada intooda badan 90% 80% dadka aad moodaysay inay xogaa yar aad is dhigi karto way ku soo way soo heleen way soo noqdeen 90% lagu qiyaasaa dadka rasmiga ah ee ka yimid shacabkooda iyo qabiilada ay ka tirsan yihiin laakiin sida hadda ay arrintu ku soo dhamaatay ma filahay in dib loo celin doono hadii Ilaahay yiraahdo inaan hore u socdaa ma filahay waa tahay maxamed deeq waa ku soo noqon doonaa inagoo barnaamijka qaybihii dambe ee doorashooyinkii iyo xaaladaha kale aan bal eegi doono daawadayaal waxaan soo gaarnay waqtigii aan samayn jirnay dhextaalka ama xayisiimaha kadibna aan barnaamijka halkiisa ka sii wadi doono markan ku soo dhawaada hayeesiinadii waa isku soo naaban doonaa hadii Allaah uu dalii ka raali noqdo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda mar hadaanad lahayn maskax kuu adeegto kumarisa marinkaada maa caleysh weye noloshee micno yeelan mayse mahuraan waa dagtaade maalmo ku nasan liida beach resort quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane iyo iscaruusi iyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunnadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanka naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto Lido badda mawjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabeyn iyo jacayl milicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay Lido
بيج ريزورت هذا قاعد كيرس الحكم ده انترنت حوار سريع يا ارباطك الله ياسو قاضي لقونا عليو انت تجوك تنا لقو قصة دماشات سيو قوباها تلحيس كيو قادا مضافان الدون با ماشي يالي مرون الارك ليدا بيج ريزورت ليدا بيج ريزورت وحقوك يالا مقالة من باس الراحة اوضك كيا حدا حدا كابوك انجريسو انترنت كا او بكالي حير الحوانا لكو مغدا daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayiman nuduha diciifo jirku wuu dumaayo wuu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajaday intuu daawo leeyahay waa iga dardaaranay orodo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurada ay raali rabbi kaga daweeyay waa iga dardaaranay orodo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kiniin lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole طريقي مريم بي كتر تاعتن تاوديه ادوغونا كدايا او فورمولا تندونو ديكتور وايا اراغو اقوران داد كلاهين وين ديقو سييا كوسو ديار شو فرصد ويا دهبي ادوغو هاي سو ديديني ارودو دانايسو فورمولا تندونو دو عاد هادي ماان تا دلب كيدي يميو دبيب ايبا كينا دوليد كاقيا لي دنبي هاي سكا قلي نو هدولمي نفتا دو هدايا عن شر كاقي الله وا ايقا درداران عيو ردن كداشا دي انتانا يكاسي دارين ارودو دانايسو فورمولا تندونو داووي كا فورمولا تن daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso formula 10 waxaa ka mid ah xarunta nairobi isli 7 street london muqdisho somaliland hargeysa iyo burco iyo weliba puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda waataay daawadayaal isku soo noqod wanaagsan markan waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka bandhigga inagoo barnaamijkeena maanta ku wareysanayna oo marti inoogu yahay Dr. Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo aan uga mahadcelinayno qaybahan waxaanu ku eegaynaa doorashooyinka Soomaaliya qaabka ay u socdaan iyadoo dhawaan kulankii madasha ee ka dhacay magaalada Muqdisho lagu sameeyay ballamo cusub oo ku saabsan qaabka ay doorashooyinka u dhacayaan ballamahaasi waxa ugu horeeyay 14 ilaa 15 bishan oo maanta 15 ay tahay in baarlamaanka la dhaariyo inta la isu keeno 22 kana ay doortaan gudoomiye baarlamaan iyo gudoomiyaha aqalka sare toddobaad kadibna ay u diyaar garoobaan doorashada madaxweynaha 18 bishan December hadaba shalay maanta wax dhaarin ah oo dhacay ma jirin haddaba ballamadii mar dambe la qabtay sidee haddana dadku ay ugu muuqan karaan kuwo ballamada siday tahay u dhici kara aan weydiiyo Dr. Maxamed Deeq haye waa kuma santa horta waa sida aad hadda hore noogu sheegtay maanta ilaa shalay ilaa maanta waxay ahayd in dhaarinta lagu sameeyo xildhibaanada oo arintaas ay ku soo dhamaatay ku soo gabagabowday 15 maanta ah 22 wixii ahna go'aan laga gaaro gudoomiyaha baarlamaanka noqon lahaa taasina runtii waxyaalo badan ayaa sabab loo sabeynaya ilaa shalay maanta oo ahayd qaraxyadan tirada badan iska dabayimid iyo xildhibaanadii oo weli sidaa loogu soo talagalan usoo xaroon baa lagu yiri iyagoo aan qaadan weli taysarayaashii oo aad muddo taysarayaashii laftirkooda inay waqti u baahan yihiin sida uu sheegay xogayaha joogtada ee baarlamaanka uu yiri maalinta waxaan siin karnaa 100 xildhibaan inkastoo aan lahayn xildhibaanadii weli aan soo gelin taa waxa ka sii muhiimsan runtii aad loo hadalhayaana waxay tahay cabsi badan oo abuurantay iyo nabadgelyo la'aanta iyo qaraxyada baryahan oo Muqdisho magaalada kusoo kordhaya iyo xildhibaanadii oo runtu u ekaaday inaysan ku ahayn habi sidii wax meesha loogu qaban lahaa gudoonka waxa kale oo dib u dhigahaya waxaad moodaa oo runtii aad laga cagajiidahayana musharaxiintii oo bilaabay tartan ah sidii lagu heli lahaa xildhibaanada oo hadda cashooyin loo sameeyeen arkahaya habeen dhow xalay miyaad maqan madaxtooyada loogu sameeyey ilaa dhowr iyo 6-6 baa filayaa maaragtay xildhibaan macnaheedu waxay tahay waqtigii la siin lahaa in arrimaha lagu fuliyo ayaa hadda waxaa bilowday kala xidhasho iyo raadintii sida lagu heli lahaa xildhibaanada baarlamaanka runtii taasina waxay caqabad keenaysaa marka
إن هالشي كسرعني هذا كبرلمان كاي أدب وقول عضو قفل برو حقيقي وقت أهل إنه لكم البرلمان هذا أما قف قف هالنقطة أما وجود هالنقطة وحكي له عرس آد وياد ودرسوف ولا وحيتها أرنتان وأهيت سد هركو وش يقف فيسك سدحات وأهيت إن من حوينه للدار الله ماشى أو كسبه أما قف والبابا وحوق ساره أن سدوا معركتي عدد كيسيو سيستم كأنتو كسوا هاي أنتو كهلك البرلمان وحقيقي شيء أنت اللي جارن لارته يجودوك إلا سبعين دولار وحيرمو ده إن أدعو ليس الله صار هايو إن معمول كهاد جراه وإسبدل كيانا وإسبدل معناها إسبدل الله حلو وحانا كسعو ده إن إسكو حرنان شيء وضا الشقين نمان كان هاد مشارحين تأو بضالة هاد أن مقلها إشالي ليش يقاحي ولا لابين لباتن إسكو ميل مرتبة جيرتو إسلار ستو يقول لفتركو ده أي ديار ويهي سيدي ويجيه لهايين معمول كيهور ويجيه ودنك مركا arimaha soo dhawn waxay caqabad ku yihiin culaysna saarayaan geed socodkii doorashooyinka oo ahayd in waqtiga timetable lagu talagalay ay ku dhamaadaan Cabdi Qadir waa tahay marka hadda waxa mooda waayadan dambe dardartii hore musharaxiinta waxa mooda inay yaraatay shirarkii tirada badnaa ay qabanayeen inay yaraatay ma laga yaaba inay isleeyihiin wali waqti rasmi ah oo ay doorasho dhacayso lama yaqaan mar walba inay dib u dhacdaa laga yaaba sida daraadeed bay u gaabsanayaan markan aan runtii horta musharaxiin kasta ama wadan kasta caalami ah jiray bisha ugu horeysa iyo labada bilood ugu horeysa horta socodka badan iyo qofku inuu soo sharaxo mowqifkiisa uma doocadeeyo oo uu tusmaynaa inuu yahay musharax u taagan dadka waa wax muhiim ah laakiin hadda waxa ka haray waa weegii la weeg maaha waqtiga dadku inta u soo fariistaan ay ka hadli lahayeen ciladihii hore loo sheegay problemki 4 sano soo dhaafay qolo walba waxa ay qabatay iyo waxa ay macnaha qaban weyd hore looga wada hadlay taasina waxay ahayd waqtiga loogu talagalay xasaasiga ah maanta waxay taagan tahay oo ay tahay macnaha qof kasta musharax ah mas'uuliyadiisa ay saaran tahay inuu isku mashquuliyo baarlamaanka soo baxay iyo dadka maanta ma xamar jooga sidii codad looga raadin lahaa ama loo dhexgelin lahaa waa qolal boqolad kale rabtay inay ka jiidato dadka laakiin wixii dhaliil ah horaa loo soo dhameeyay waa tahay arrin kale oo muhiim ah ayaa jirta waxaa laga yaabaa inaad bal wax kala socoto safaaradda arrinta waddanka imaaraadka oo la leeyahay dhinaca muddooyinkan waxay ka soo horjeedeen xasan sheekh iyagoo waday prime ministerka umar cabdirashiid inay bal taageeraan musharaxnimadiisa haddana waayadan dambe waxaa soo baxayay in madaxweynuhu ku dadaalay in xiriirkii imaaraadka uu hagaajiyo dhowaan safaaradda waa tii uu booqday warar kale oo soo baxayana waxay sheegayaan in shalay diyaarad gaara boosaaso ay ka qaaday ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid oo dhinaca iyo imaaraadka loo qaaday arrimahaas maxaad kala socotaa sidee wax u socdaan dhankaas runtii waa wax jira runtii waxaana waxay sal u tahay doorashooyinka Soomaaliya ee 15 sano ugu dambeeyay ama 12 sano ugu dambeeyay inay ku saleysan yihiin nin walba inuu helo dowlad asaga dhabarkiisa taagan oo arintan la socotiisa taasna ay tahay gorgortan ah inuu la galo in maarta sistemka ama dowladnimada ay sameyn doonaan ama haddii uu ku guuleysto uu sameyn doono waa deal dowladaha iyo arrimaha ka dhexeeya laakiin dowladda Imaaraadka marka haddii dib ugu soo noqono waxay aad u dareenaysaa sanadihii badan ugu dambeeyay waxay wax qabad badan ka muujisay magaalada Muqdisho la yiraahdo oo ay ka sameysay isbitaallo badan iyo waxyaalo badan waxay muddo badan hadda isku mashquulsay oo ay bixinaysay mushaaraadka ciidamada oo runtii hadda aan filayo sanad 12 bilood ugu dambeysay in ayagu ay damaanad qaadeen inay mushaarka bixiyaan oo ay siiyaan ciidamada kontraktiyo badan iyo howlo badan ka socotiyeen baajir sideeda ka dambarbar oo kale inay kontrakt aad u weyn ka galaan waa run involved way ku yihiin oo labada hadda awoodooda Soomaaliya ugu daran waxa weeye ama ugu involved ka badan Imaaraadka iyo Itoobiyaanka waa labada dowlad ee rabo dhimo bam sharaxay inuu iska dhiso xagga dhaqaalaha haday noqoto inuu Imaaraadka u wareego halka awood kale oo ciidan yahay haday noqoto iyo system iyo maamulna inuu Itoobiyaanka xirmo waa wax jira weeye laakiin waxa bariyahan aad u soo baxay in dowladdu Imaaraadku daneeyneysa inay banaanka soo dhigto sidoo ku noqonaa Ra'iisul Wasaare Cabdi Rashiid oo kula wareegi lahaa maamulka cusub ee soo socda taasina ay mugdi badan gelisay waxaan xogaal u nahan u maleynayaa doctor maqshi baan u maleynayaa laba bilood ka hor in maamul goboladeed ama madaxweynaha maamulada la isugu geeyay magaalada Dubai iyadoo dadku inta badan ay maartu u fasireen kaliya in labada maamul ee Galmudug iyo Puntland lagu heshiisiinayo laakiin arrimo siyaasadeed aad u weyn oo aad mooday in la soo ogolaysiiyay oo arintaas la isla soo dhilgireey meel isla soo saaray inay ka dhaceen oo ah sida musharaxiinta loo kala maareyn lahaa iyo sida codadkooda meeshii ay
dowladda imaaraadka rabta ay ugu biirin lahaayeen arintaasna in mar hore miiska la isla saaray baan filayaa qof walba Soomaali arinta ka dhagsana marka ma isleedahay imaaraadka kaalin weyn way ku yeelan karaan doorashada dhici doonta runtii doorashada hadda socota Cabdulqaadir waxay leedahay dhowr waji waa mid mid hadal waa mid dhaqaale ugu muhiimsan oo aad moodaysaa dhaqaalaha xaggiisa inay ummadu soo jiidashadeedu ku badan tahay inkastoo dowladda imaaraadka ay ku talagashay labtii ay bixin karto cid ay doonaan ay dhaqaale siin karto waxa kale oo muhiim oo meesha ku jira waxay tahay wuxuu madaxweyne xasan aad awood u saaray inuu xulafadiisa ama dadka uu doonayo inay xildhibaanada noqdaan kusoo noqdaan iyo intii heli kartaba laftirkeed uu ka shaqeeyo xubin weyn ku leeyahay maanta runtii sida aan qabo saaxiibo badan buu ku leeyahay rajadiisu ma xumaa aniga inkastoo aan u badinahayo oo laftirkeeda dowladda aan hadda danaynaya ay arkaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo sida ay wax u sameynayaan runtii waxa weeye ma awood yara madaxweyne xasan rajo badan buu meesha ka leeyahay laakiin arrintu siyaasadda hadda barnaamijka baarlamaan cusub uu u badan yahay 77% hadda dad cusub oo fujic cusub baa laga dareemahayaa saadaashuna aad bay u adag tahay runtii dardaaran badan oo ummadda hadda ku socdaana way jiraan oo leeyahay baarlamaanku bal ha laga bedelo maadaama ay dhalinyaro 100% waxaa la ii sheegay hadda 40% inay dhalinyaro yihiin wajiyo cusub oo kusoo biiray ah in bal involved ay ku noqdaan siyaasadda wadanka laftirkooda qayb iyo meel fiican iyo taariikh fiican uga soo baxaan waan xumaynaynaa haya kal fadhigii iyo inuu yahay baarlamaankii tobnaad baan filayaa hadda wax arintaas waa tahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda mar haddaan ad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada maa caleesh weeye noloshee micno yeelan mayse mahuraan waa dagtaadee maalmo ku nasan liida beach resort quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataanihiis caruusiiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen liida beach resort maqaayad cunnadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanka naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay liida beach resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto liido badda mawjadeed iyo layd iyo mombaasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl minicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay liida beach resort adeega aad ka helisid waxaa ka mid ah internet xawaaro sareeya iyo erbadka lagaa soo qaado laguguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag liida beach resort liida beach resort waxa uu ku yaallaa magaalada mombasa raaxa ee waddanka kiya hadda ka booking gareyso internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqda dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka kiinya iyo guud ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor cali macow aweys uu ka furay magaalada nairobi ee dalka kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada jarmalka iyo ingiriiska dadweynaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada nairobi xaafadda baglane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba doctor cali macow aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska afrika gaar ahaan dalka kiinya ee soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala yurub gaar ahaan waddanka jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada nairobi sidoo kale waxa ay tiimka doctor macow cali aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada nairobi ee dalka kenya
daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayiman nudu haadiciifo jidhku uu dumaayo uu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaaranay orodoo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dheere leh rabbi kaga daweeyay waa iga dardaaranay orodoo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kini lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaaduyo adiguna ku dayo oo formula 10 doono Victor waaya arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu haysu diidine orodo danayso formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi hayska gelino hadulmiin naftaado hadayicin jirkaaga Allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso formula 10 doono daawooyinka formula 10 waa daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso formula 10 waxaa ka mid ah xarunta nairobi islii seven street london muqdisho somaliland hargeysa iyo burco iyo weliba puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda